بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت بمالك سعودنا دعا لذلك جوكتان ومرك الله يبرنامج ديني تعانا هاتك لسعودنا ايرو تي في وبرنامج كيني أنا ومك عدرني تعانا ها ها أما قبان ويالك ها سويال يسينجي سويال يسينجي وحينو ما انتكو سوقان دونا وين عصب وينو دونينا إنا نو داحفرنا وانا ومك عدرني سيدابو كلو مي أما يكلون تي سويالك أما تاريخ دا أمد الصوماليين وبرنامج آد وقروين ومقوين ونباهن إن ميلا بدن لغا جوكسدو لو ولا بطسدو دراسدين يعلمي أفيد يميد كلابا لغو إيغو لكن إنت إلهي نغا جرنسيي أما آن كسو دراسدين أي أيان برشلة وسو حبي دونا برنامج كان سيديبو كلو مي أفكا سويالك أما تاريخ دا أمد الصوماليين waxaan ugu baaqaynaa hadeen nahay baahdo Airo TV gaar ahaan hay'adda loo yaqaan arre eleg oo hoos tagto hay'adda guud ee liirada Somalitology waxaan ku codsanaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo jecel inay qayb ka noqoto cilmi baarista ama sida raad raaca ama tixraaca ama halka uu waxa sababay arrimahan in ay soo yaalkeen ama taariikhdeena ay lunto oo soo dhaweynina barnaamijkeenan waxa uu noqon doonaa sida qaalibka ah صدح قيبط أيان أوكلا صافي دونا صدح هروس وشرينا أما أن أوكلا قادي دونا صدح ذا قابلنا وحيك لين كو تاريخ أفاد وحي نسكود دي دونا إنا أدكسنو علم اللنكوستيك اللو يغانا أما علم أفاد علم أفاد كاسي أو أنقاب تاريخات إيا هيرر كو صومري إيا وقت يدي كلا قدسنا أي نوكاه اللي دونا وحي نوكاه اللي دونا علم أفاد كان حانونا دا كودعة أفكا أما حقاسية أما رقاسية أما سببا إن أو كبح الصحلا وحكلون برنامج كيال دنا قطبة تاريخ ديمين ديمين هي سماوي جاها يو سامين تي كوي شين نولها أدونكو كنول أي أيضا كجاهل دونا قطبة كسد حالي برنامج كان المسلسل كأو حويان تاريخ دقمت بقن كا يو هدها يا عددا إسبركن أو سمالي دوا الهين تي جستي iyo dad yoogi ay wax la wadaagayeen la jaalka ahaayeen iyo dad yoogi ku soo biiray ee dhaqamada u keenay caadooyinka iyo hidaha iyo dad yoogi ka dheegtay ama ka qaatay Soomaalida dhaqan iyo caadi iyo hidaba ayaan iyaguna kaga hadli doonaa qaybtan taariikh dhaqameedka waxa kale oo kaga hadli doonaa hidde iyo caado hidde suulay oo hidihi bulshada isu gudbinayeen qarniyo qarniyo oo suulay iyo عادوين برحمي عادوين ضد يوكا لقدسن اي دقال لدي نو كينين او كوب برحمي عاددي هوري سومالي دا ايا ايضا كايال دونا قطبك مركا عن دوني ينا كوب دافورو برنامج كيغي اوغو هوري وحاوي تاريخ افيدك ان برنامج كينا مركا سا هورو شاقي واد دافور مانتا ان مركا انتا عن ان شاء الله الهي نغا قرنسيو ايون بانو كلي اسكو دينا ينا بلشو دا لو داقنو تاريخ افيدك أما أفكا سيدي سبا وحل يرادو سيدا هروشيني وحا جرا أفكا حنونا كدعا وحا جرا سقال حنون دلي أما سقال عدور وأفكا كدعا سقال كا عدور ويكالا حاليس بدايهن أما كالا سامين بدايهن كوغو غو مغوين مركا انت بدا وحلا دراسدين يوحا كاميدا أديك سيغا أفكا أو ميشا كبحا سيدي سبا أفكا ووح نول شيغا نول نو عوبا هيا الدبيب wuxuu baahanyahay daryeel wuxuu baahanyahay ilaalo wuxuu baahanyahay wax lagu soo biiriyo la cangariyo la barbaariyo la kobciyo la koriyo ayuu baahanyahay qodobka marka ugu muhiimsan ee afka ku dhaca xanuunka ku dhaca waxa weeye waa adeegsi la'aanta afka marka meesha ugu sahlan xaqiiqdii aynu marka iminka mari doono inagoo adeegsanayna afka soomaaliga ee guunka iyo meelaha soo maray waxaanu ka bilaabi doonaa kuwan soo socdo Soomaaligu waxa lagu tilmaamaa inuu qayb ka yahay afafka ugu guunsan adduunka maanta inuu noolnahay laakiin barabixin badan ayaa lagu sameeyay iyo hardi iyo haraatiyo iyo hardi baa lagu daray afku sidiisaba waa hore saan u sheegnay waxa uu leeyahay ama uu xambaarsan yahay hidde iyo dhaqan iyo nidaam iyo nolol iyo deegaan iyo wixii barka dhacay ayuu afku xambaarsan yahay afku waa uu ka weeyahay dadka dadka iyo afka afka weyn inagoo adduunidan joogin ayaa awgaasheen af soomaali ku hadlayeen
af Soomaaliga ay ku hadlayeen iyaguna waxa ka sii horreeyay qarniyo iyo qarniyo. Afku marka mar walba waa meelaha ubucda ama bucda loogu yimaado wixii dhacay. Tusaale haddaan u soo qaadano diinteena Islaamka ah, Qur'aankeena Kariimka markaan eegno, waxa ku soo arooray qisooyin aad u fara badan. Qur'aanka marka laga hadlayo yani qayb rubuc ahaan waa qisas ama waa qisas anbiya oo nebida lagaga warramayo ama qisooyin dad xadgudbi lagaga warramayo ama qisooyin dad kibri lagaga hadlayo ama qisooyin dad yani muxsiniina oo dhulkooga ka haajiro looga warramayo. Qisooyinkana waxaa looga warramayo bini'aadamku inuu ahaado qof og wixii dhacay, waayo qur'aanka kariimka wixii tegey iyo waxa taagan iyo waxa imanaya tagtadi iyo taaganta iyo timaadada qur'aanka kariimka ayay ku dhantahay. Waana tan leeya qur'aanka barta oo fahma oo wax haddana ku jira kala soo baxa. Qisooyinka marka oo dhan waxay xambaarsan yihiin caadadii markaa jirtay, afkii markaa lagu hadlayey, xaaladii markaa taagneed, dadkii geesiyada ahaa, dadkaasi ma waxay ahaayeen dad Ilaahay rumeeyey, ma waxay ahaayeen dad awaamiirtii Alle ka hor yimid, ma waxay ahaayeen dad masaakiina, ma waxay ahaayeen dad wax haystay. Afkeenna markaa waxa uu ka mid yahay afafkaas soo jiray waxyaabo badan oo afka uu xambaarsan yahay. Oo waxaa jira markaa dib u eegto ama erey maalmeed aada isticmaasho, markaa dib u bilicsato aada ogaanayso guunimada afkan uu leeyahay. Waxaan markaa dib ugu noqonayaa abuuristii Aadam, aabbaheen Aadam calayhi salaam ayaan dib ugu noqonayaa. Waxaa jira sideedaba shirqoollo adduunyadani shirqoolkii ugu horreeyay ee ka dhacay waxaa loo maleegay Aadam, awoogeen Aadam ayaa loo maleegay iyo ooridiisii Cawa. Shirqoolka waxaa maleegay shaydaan ayaa soo maleegay. Shirqoolka maalintaa dhacay ilaa maalinka maantana wuu socdaa, oo shayaadiintu weli shirqooladii way wadaan, iyagoo qaab shaydaan maroola ah oo Aadam iska dhigaya, iyo qaab u samaysan shaydaanka sidiisa ahaaba u samaysan, iyo fallaaro iyo awaamir iyo tiknoolojiya isticmaalayaan. Waxaynu ognahay turaanturadii loo geystay Aadam calayhi salaam iyo ooridiisa Cawa ee jannada ay kaga soo baxeen in ay saadaasheeda ama ay soo maleegeen shaydaan, sida ay culimmada xusaya halkan ku qoran ama axaadiista iyo qur-aankuba inoo sheegayo. Abuuristii Aadam calayhi salaam, malaa'igtu waxaa jira in ay Ilaahay subxaanahu watacaalaa ay weydiisteen ama ay weydiiyeen sababta loo abuurayo makhluuqan, waayo waxaa la yidhahdaa afartan kun ilaa konton kun oo sano makhluuqa aadamaha waxaa ka horreeyay jinka. Jinka oo la yidhahdo markaa dunida wuxuu ku keenay fasahaad iyo dhibaatooyin fara badan. Waa taariikh dheer, ma doonayn aan galo, laakiin waan dulmarayaa. Haddana malaa'igtii waxay Ilaahay subxaanahu watacaalaa weydiisteen makhluuqan waxa loo abuurayo. Ilaahay subxaanahu watacaalaa waa arke falsan, waa abuure, waa unke, waa oge waxa imanaya iyo waxa dambaba. Shay uu Ilaahay abuuray oo maala yacni loo abuuray ama wax aana dadnimo iyo karti iyo dadnimo lahayn ma jirto. Ilaahay subxaanahu watacaalaa waa uu u hiiliyey aadamaha. Aadamaha waa loo hiiliyey oo waa la abaalaystay, abaal baa loo galay. Sababta abaalku muxuu yahay? Afar abaal ayaa aadamaha loo galay oo makhluuqa kale uusan haysan. Mid waa kow. Marka koowaad, aadamaha waxa weeye Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray, oo waatan Aadam dhooba laga abuuray, malaa'igta loo soo diray dunida, waatan la yidhaa cantoobo keen, cantoobo cara ah oo nooc walba leh, oo tan madow ah, oo tan cas ah, oo tan caddaanka ah, oo tan dhexdhexaadka ah. Labo, Ilaahay baa ruuxdiisa ku afuufay. Saddex, malaa'igta ayaa la amray inay Aadam u sujuuddo oo run ahaantii ay awaamiirta Alla qaadato ilaa Ibliis mooyane. Afar, maxaa la baray Aadam? Aadam waxaa la baray wax waliba oo dunidan guudkeeda yaalla manfaca iyo magaca uu leeyahay. Baritaanka Aadam inta aanan qodobkii afaraad, qodobkii ugu dambeeyay, intaan malaa'igtu usujuudin, baritaanka Aadam marka la baray wax walba micnaha iyo waxa uu leeyahay iyo kan iman doonaba, waa meelaha iminka u baahan in la daahfuro. Tiknoolojiyada iyo waxyaabaha cusub ee hadda la helayo waxay ahayd wax lagu sii ihaaneeyey. Malaa'igtu markii Aadam la yagleelay oo la dhameeyey oo la dhammaystiray, oo arwaaxdiisii iyo ruuxdiisii iyo maankiisii iyo garashadiisii la dhammaystiray, ayaa waxaa la leeyahay, Aadamow, waata la leeyahay,
شيء والبا يوحى ويهي مجعيس الشيء وكا وح والبا يمجعيس المنانتيس الشيء جيه ملايكتا الله واتن سجود لدى عيسو أولا إله يو أديغا وين وحمانك هفن إنغا وحا آن نبرتي إي آن نفرتي أمبا غرانينا لكن آدمها وحبا الله براي وحبا الله شيغي ماان إيا كسبا لسيي ونس مامولايا محو دير يا آدمو آدمو حليري هاي حان بولي آدمو حليري هاي دمع آدمو حليري هاي دك دك سينو ومرك الله آدم روح دولو وعفو في إسوغو حالكا علوشا الجوكتو الروح دا عنده سواك وكو غبتي قدرت خط قدرة ده الدمع إنه حابته يسوع نح أنت هو سجار الروح له وتلاقي دك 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 سينو يا بلا أدك لقى أبور وهالك إنه ككني وحنا وقعد صعد وقعد لي أفرت على الرماد آدم إلى هيك وقعد لي لي لقو يعني أبال صدي ما أنت الدنيا ميو كسب حويه وهي أبدا يسويدين أيه ترى أفرت على مركان كي ما دون شيطان وكان بروي أفر كلا جرا أفر تمر كم ده أفر كلا جرا واحد جرا واحد ليلا ده واحد ليس أمري واحد ليس كرخيبي حلال يا حرام شيطان وحي لا أمري أيو ديدي وكم ده عذيجي إنه سجود آدم هو كقب إسقلي إسويني يي إلى أنه نار لجا أبوري آدم نوبل لجا أبوري وسجود مايو آدم عليه السلام واللود ديجي واحد ليلا واحد ليلا عدو وكوبات والشيطان adiga iyo ooridaada iyo cawo gala jannadaan ku dur durto waxa rabtan caba cuna ilaa geedka magayada mooyan geedka magayada leedahay Soomaaliga meesha ku yaalay wax kasta waa loo ogalada haddana laga ma qarin geedkii leedahay u dhawaanin ilaa maalinka maanta qofka aadan bila aadanka ah hadii leedahay wax kasta qaado laakiin qolka ha furin ama muftaaxa ha taaban ama guriga ha u dhawaan yeeli ma waa wax nagu eehanaysan aadan markaa isaguna wixii laga reebay waa lagu turan tureeyay yaa turan tureeyay شيطان باتوران تريي او كويرا لابا احرموت ايو بلان قادي وحوير آدمو سببتو لغو قديدة جيت كاينا دعونتون والابا احرن كو هدا دعونتون امر ديرر نالوش هادا وان نولان انت ادوك جوكت وان نولان لابا وحان داقون السيد او الدوني دان ادقا مامولي دونا وانا لابا دا آدمو وجع ليه انو قفك واح ولغي نولادو ايو واح مامولو انتا مركان كاينا ما اندو آدم وحو صعدبا وحو ديدبا وحو هر ودبا واكا قليف ereyadan marka ayaa soo qaadan doonaa barnaamijkayga waxaan uga socdaa qaybta erey erey ilmi afeedka kuwana kamida buug waxa jira uu qoray een qoraa Soomaaliyeed oo leeyahay Cabdirsaaq Buffalo Cabdirsaaq Buffalo Cabdirsaaq aw haaji aw faarax ilaa ilaan jecla magciisa saddexan een buug waxa leeyahay Adam's Word ama Adam's Words weedhihi Adam ayaa leeyahay buuga buugaasi marka waxyaabo badan baan ka soo qoray in yar baan maanta ka soo qaadanayaa and Adam's word erego word erego english ka marka degto iyo word word af Soomaali marka degto waxaad arkaysaa in word laga soo dhambalay halkaas oo laga soo qaatay buugani waxyaabo uu aan aad ugu taageersanahay qoraha Abdusar Buffalo ayaa jira iyo waxyaabo aniga ku sii daray oo cilmi baaris ah erayada marka uu isticmaalayo waxa kamid ku aan koob and Adam alayhi salaam waxa jira weed Soomaalida oranaysa ee rayadan eray erayadan erayadan marka eray marka ka tagto waxa ku xiran waa aadan waa eray aadan waa hadalkii aadan waa weedii aadan waa kalmadii aadan marka la isku jameeyo waxa noqonayaan erayadan erayadan marka waa dahfur waa arin u baahan qof kasta oo Soomaali oo xiiseynayo inu wax ka ogaado afkiisa iyo gudnimadiisa inuu raadrac ku sameeyo erayadan waxaan qoonaa waa those words in as in english halkaas markaa waxaan noqonaysaa eray oo weedhi ah iyo aadan oo isku xiran halka ay dhig waxa kale oo jira af Soomaaligu waa af sharaxaya siduu ku abuurmay ayuu leeyahay qoruhu Soomaaligu waa af sheegaya isaga hadlaya isaga wax tilmaamaya sidoo ku awurmin uu si sheegaya waa qodob labo waa af wuxuu leeyahay karaameysan oo ugu yaraan qof mudakar ah oo buuxa oo qawi ah oo abuuray waxa uu leeyahay quruhu ugu yaraan qof ka sameeyay afkani waa qof nabi ah ayuu leeyahay quruhu oo de erayadani waa eraya cajiib ah oo xusan oo adag oo xigmadaysan oo uusan de qof iska
سسميه جلك أوجيان نقف نبي أ سميه أيو ليه قرون وحقلو قرون ليه وأفكو على مريسن وعي جلين ديمي أفك الصومالي وكان ليا وحير وأفكو على مريسن وعي جلين ديمي وحا مركا وسوق أتي أريدا صو صعدو أريدا صو صعدو أو أه أ يبا يتا يجا يعني حرفها أف صومالي وكوبا يردن وما A B C D E إلى Z أيو سوقاتي أريا أريا مركا سوقاتي قروه وحا كمدا كوان صو صعدو وحو يري حرف كالليرا دا با دا وكال أيو كال با با مروحي نغني ساو يري وح با أي أو با أو با أي أو هبل وو با أي أما بيرتي واي با أي مروحي نغني يا با با وح بابا أي أو مرضي أو تماضي وكسي سعودي وحولي يا مركا حرف حان قروه أيو داه فريا وحولي يروح هاجرتو أريد أصعد كو وبح إيا بل إيا بد إيا بن إيا بس إيا بو إيا بوش إيا بع إيا بق إيا بر حدد ودو إلا إيو ألفبيت اللي يفوق نمانيسا أريد يا مركا حيا عجاب كل واحد تاني حتى دين عكلا كسو عليك ستو هرجلا يدبا جلا ليلا درس مالك كلي دتكم قفسي ويا قنا بلقي يابا حتى هريك سو عليك ستي هذا كذا لو ستو اسكو معنى سمعنا يعني أفكا ويدي هي سو معنى أريك ستو دين على كسو غير معنى قصمينا وأف جونا أو نلاي أففكا وأف حيستا أف نمديسا وأف حجستي معناها يوم يوم مرتبط دوليا مركا ويقولي يا بح أو كلا حتى الحاجة الكسوة الرسو حين نونسا حب النغنسا بح محين نغنسا وح بحي أو تجي أما هجو أو أما هاد انتو أما سكره أو بحو بح دي محا هوس عطا مركا حاجة الرسو حب جرتا حب كوا محي شيء بحي حتى هو برورا هدي أو كنتا أي بر بر برتو أو حب نغتو قفك وحويان وحي ترى سومالي دا ماشي قد كبحضو حب لو بربريا أما حبا لغو بروريا مركا هو اسم عنينا يان لبدا ويدوت بح يا حب لبدا سيو حي لبدا تلماما يان سيدي وحكو بحان يسيدي وحكو بربران إليا كلا يكو حيقا بل بل مر بل وحنو استعمالنا ويد أه وحن بل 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 بان إسلاي يحي بل كان إيه بل أرمي سيدان تانتا مرنا وحلو استعمالا بل وحيا بها له لا يعني بركن أما شيء لا بركضة أي الله استعماله مر بل وحنا قلنا يا سنم كي بل أو كله أيون قلنا يا أو بل أسير والله أديك سلا هذا حاجة كلا بل كسر استعماله وحنا قلنا يا لب لب كوا أي مرك حالي هذا لب يدك سما رك يدو مرك أما ميل أم فيميل لب كو شيء يا بل أيو شيء يا لب نوايو لب كوا آدم ويدن مركا جملة ده حلقة هدن وحو بروه ليه أن خروه ليه واحد جرتا ويد أرنسو لب أدن لب أدن مركا واللب يا آدن كان لب وآدن أيو ليه مركا لو سكو حرمان وسان حين أرسان لب أدن لب أدن وضع السعودة كان لب وآدن مركا واللب آدن مركا بلبان سعني بلنا وحويان مرنا واللب مرنا وابل waxaa jirta bad oo kale bad waa naqaana waa bad weyn bad mar waxa loo isticmaalaa meel aad ku luntay ama ku xafatay ama ku baaxad dagtay oo bad weyn buu gal bad weyn tii biyaha ma aha bad weyn kala jirta bad weyn daa waxa loo qortaa meel lagu lumay lagu ajarmay lagu baabay lagu riiqmay bay noqon kartaa hadii bad xagga soo arso dadan waxa noqon isa waa dab dabkuna waxaynu naqaana waxa uu yahay sidii wax u gubo sidoo wax u halaago sidoo wax u baabiyo naartu waa dab waxa kale oo jira ereyal waa badan yihiin laakiin waxaan uga socdaa murtideeda waxaan uga socdaa inaynu daafurno afka soomaaliga iyo guunnimadiisa qoraha marka buuggan wax badan ayuu qoray oo muhiim ah The Adam's World ama weedihii Adam buugga la yiraahdo waxyaabaha marka aniga aan markaan baaray aan ku sii daray way badan yihiin iyagoon in baan ka soo qaadan waxaa ka mid a kuwaan soo socda aadam calayhi salaam abuuristii markii la abuuray sida axaadiista iyo noo sheegaya culummadu muddo ayuu kelidii noolaa oo keligii noola ahaa
maalmaha kamid ah waa waqti dheer waan soo koobaya ayaa isagoo hurda feediisa ama feed calaanta waxaa laga jeexay hawa oo ah odidiisa inay noqoto loogu talagalay waa tala leeyahay waxaanu idinka abuurnay waxaa laydinku abuuray ama laydinka abuuray ama laydinka dhigay ama laydin sameeyey inaad isku xasishaan xasiliddu waa maxay xasiliddu aayad qur-aanku sidaas u leeyay laakiin xasiliddu markaan af soomaali ahaan micneen waxay noqonaysaa inaad isku qanacdaan labadiinna isdeeqdaan is-aamintaan isku xasishaan oo wada noolaataan oo dad wada negi aada noqotaan ayaa laleeyahay marka anigu waxaan aaminsanahay magaca dhabtaqa inuu yahay cawo cawo inuu yahay ayaan anigu aaminsanahay oo qoraalkan marka aan dabagalay ii soo baxday sababaha jira oo soo socda awoodood kow aadam haddii mar feedhiisi laga abuuray ayeydeen cawo cawo maxaa ugu magacaasi maxay u qaadan kartaa cawo waxay u qaadan kartaa waa qof cawo badan waa qofkii dumar ahaa ugu horreeyey ee la abuuro way cawo badan tahay oo wax waliba iyadaa ka ayaan badan cawada maxaa loo bixiyaa waxaa loo bixiyaa hablaha ama gabdhaha la yidhahdo way cawo badan yihiin marka anigu waxaan aaminsanahay inay tahay qofkii ugu horreeyey ugu nasiibka ama hoodada badnayd marka waa cawo iyadeen waxaa leenahay iyadeen cawaan oranaynaa qoruhu wuxuu leeyahay magaca ay wadato cawo mar waa dumar maxay dumar ku mutaysatay waxay ku mutaysatay du mar waa laba weedhood oo laisku geeya af soomaali waxoogiis wuxuu ka koomaa laba weedhood oo laisku geeya laisku jamciyay waa dumar waa du du waa maxay waa waxa aad duuday waa leexin waa ku leexin war xoolaha sidaa u duw gaadhigayga duw qofkan baa qofkaana halkaa u duway waxay duuday aadam du mar waayo iyada ayaa inta badan ku dirqiyeysay mageeyada inuu cuno aadam aadam wuu diidanaa geedka mageeyada inuu cuno laakiin cawo wuuna jeclaayo markuu jaleeco uu eego galgacaylka iyo uu qabo iyo marka ay ku tiraahdo aadanow adduunyadan waan ku waaraynaa adduunyadan waxa weeye sayid aniga adiga waxaanoo dadka dee boqor iyo boqorad bay noqonaynaa way ku duwaysay marka dumar waa tii marku duwday way duwday weedha kale marka iyadana cajaa'ibka waxa weeyaan oo uu qoraagu ka hadlayo isla dumar cawo ayeydan cawo ee ku duwday inuu mageeyada cuno aadam calayhi salaam awoogeen mar hadday magacaa lahayd haddana magaca labaada ee dhadig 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 waxa weeyaan haddana waxay fasiraysaa mageeyadii marka uusoo geedkii uu haabtay ee uu soo goostay ee uu dheh dig ka siiyey ee uu liqay marka hore magacii hore waxay ku mutaysatay mar du mar oo tii duuday ahayd aadam haddana waa dhadig oo waa dhadig waa lab iyo dhadig labku waa aadan oo waa kan lab cawana waa dhadig oo waa ta dhadig ereyga dhadig marka wuxuu fasirayaa soo qabso soo haabo geedkii dabadeedna dig ka sii tii marka ku qasabtay inuu dig ka siiyo ayaa ah dhadig weedhaasi markaan ka sii socno haddana waxaa jira waa kale iyadan cajaa'ib ah weedh odhanaysa dhoobadan dhoobadan aadan calayhi salaam waxaa laga abuuray dhoobadan marka waa dhoob iyo aadan dhoob waxaa la yidhahdaa shay wax laga abuuro ayaa la yidhahdaa dhoob oo waxaa la yidhahdaa waxani waa la dhoobay marka dhoob aadan aadan waxaa laga dhoobay dhoobadani dhoobadan ayaa ah marka aadan iyo dhoobti haddii marka ereyo ciiddaa ka badan ba halkaa ku qoran oo aynu dhammeyn karaynin in markaa af soomaaligu uu yahay af guun ah oo ilaa waqtigaa soo taxnaa oo la barabixiyey oo la geesi garaacay oo la qariyey ayay sooyaalkeenu u sheegaya oo qodobka anama dul taaganahay ah cilmi afeedka cilmi afeedka qodobka ay dul taaganahay ayaa taa ah waxyaabaha kaloo marka ku jira shilkii dhacay iyo bardadkii markii gibageeyadii ay cawo iyo aadan uu cunay maxaa bilowday oo qur-aanka inay xadiis inoo sheegayaan dhowr arrimood baa bilowday kow waxaa bil wax leeda cawro marki hore way asturnaayeen cawradoodana way ka qarsooneyd ereyga marka cawro waa erey isagana
halka ka soo un kamay sidkii dhacay dharkii baa ka dhacay yani hugi baa ka dhacay ereygaas marka cawro markaasuu un kamay aw ro yani waxa weeyaan dharkii baa ka dhacay weeyaan waa erey markaas oo kumay ereyga kale marka aniga iiga soo dhaxba halkaasna waxa weeyaan waxaa markaa iyadana markaa unkantay oo samaysatay oo idab alla ku unkantay waxa loo yaqaana geerida geeri waayo dee jannaday ku jireen jannada lagama geeriyoodo jannada lagama dhinto laakiin ballankii alle markii ay oofin waayeen aadam iyo ooridiisii cawraa timid jannaduna dee laguma dhex cawroodo oo waxa weeyaan dee waa meel ilaahay ugu talagalay yacni quruxdeeda iyo nabadeeda iyo nolosheeda haddana geeri baa timid oo ereyga geeri ayaa isna abuurmay waxaa kaloo haddana meesha ka abuurmay oo erey bixintan iyo arrimahan isku qoful markaan eegay gaajo wax la yidhaahdo oo iyadana jirin jannada laguma dhex gaajoodo sakan yacni wixii maankaagu soo ku soo dhaco waad helaysay marka qaybtan hore arrintaasi ayaan cilmi afeedka ayaan maanta ugu talagalay inaan intaa ku daahfuro waa wax badan oo marba inaan ka soo darsan doonno waxaan uga gol leeyahay afkan soomaaliga inuu yahay af guun ah oo la qariyey oo la daday laakiin sababta uu af soomaaligeenni af ah xooggiisa iyo awooddiisu ku xajistay waxa weeyeen waa yacni waa afnimada iyo afka oo af barakaysan af barakaysan oo ay abuureen dad barakaysan oo alla caabud ah oo alla ka cabsi leh oo hal abuurkoogii iyuu ka bilowday iyaga qisadooda yacni ereyada markaad eegto waxaad ku soo baxaya af soomaaliga inuu ka soo abuurmay ka soo dhex baxay qisadii nebi aadam iyo cawo ayeydan cawo iyo nebi aadam inuu ka soo dhex baxay ayaa ku yacni ku ifti yacni ku baxayso haddii marka af noocaas uu yahay oo uu duriyadihiisa ilaa aadam calayhi salaam marka loo dhammeeyo wax walba oo ilaahay subxaana wa tacaala waata le garabku ka taabta ka dharbaaxay dabadeedna gacantiisaa la tusay dabadeedna waxaa la tusay dhammaan inta garab dhabarkiisa la masaxay ayaa wixii aadam uu dhali doono oo dhan ayaa la tusay oo waa kan aadam odhanaya arkayo mid ka mida duriyaddiisa oo odhanaya ilaahayow waayo qofkaasaa nuurkiisu u baxayo oo laleeyahy waa mid ka mida duriyaddaada oo waxaa la yihahdaa daawuud waa nebi daawuud calayhi salaam marka dad wanaagsan inay ka dhalan doonaan iyo dad muxsiniina iyo dad maxaa la yihahdaa yacni diinta iyo ilaahay u gargaaro waxoo dhan waa la sii sheegay afkan marka afkan soomaaligu waa af markaas intaas soo jiray oo dhibaatooyin badan soo maray oo halaag badan soo maray waxaynu u iman doonaan ka hadli doonaa geeridii qaabkay u dhacday qaabiil iyo habiil gabdhihii laysku laayay magacdooda iyo sida uu magac soomaali u yahay waxaan usoo iman doonaa taxanaha ilaa nebi nuux calayhi salaam ilaa nuux wixii ka dambeeyey ilaa xilligii la bilaabay in yacni ilaahay loo shirk yeelo oo ilaahay wax la yacni wax la sameeyo la ilaahaysto xilligii la sameeyey taariikhdan oo dhan af soomaaligan oo dhan halkaasuu ku qoran yahay marka barnaamijkeennan sooyaal iyo sinji qaybteennan maanta noogu magac darnay sidee buu ku lumay sooyaalka ama taariikhda soomaaliga xubinta ama qodobka aan kaga hadlaynaa ah taariikh afeed ama cilmi afeedka intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa qodobada kalena waan sii wadi doonaa ujeedada ugu weyn ee aanu barnaamijkan u daahfurayno waxa weeye qof kasta oo soomaaliya oo doonaya inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo inuu fahmo cilmiga yacni awoodda af soomaaliga uu leeyahay in uu fahmo inuusan ahayn qof shalay abuurmay oo iska mala awaal ku nool inuu yahay qof leh afkii ugu buunsan dunida inuu yahay inuu yahay qofka soomaaliga ah waxa dunidan jooga oo dhan meesha ay kasoo dheegteen in bulshadu ay fahanto oy walaahowga iyo isirwalaaca iyo balaayada iyo karaan ka nimid iyo ay ka baxaan talo iyo tusaale wixii aad jeceshahay inaad wax ku darsato wixii aad jeceshahay inaad bulshada usoo gudbiso waxaad inagu soo tabin kartaa ama nagu soo gudbi kartaa ciwaankeena ah iro@gmail.com ama irotv.com barnaamijka oo isku soo dabariday hay-adda loo yaqaano carre edeg oo ka hadasho dhaqanka afka iyo suugaanta ummadda soomaaliyeed oo hoos tagta hay-adda ballaaran ee loo yaqaano somalitology
أنيقو أصبح فبرونا برامج كيدي سو قد بيني أيرو تي في أو مرة وربي يدين له يدين كوه هلا إني واحد يدين سو بديت وحيا بها إذا كده حسون وحن إذا كده تجينا في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.